waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idin sheego maalmihii ugu dambeeyay aan halkan ka hadlo. Waxaa jirtay maalin aan idhi sagxadan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaaday oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma hayne, na caawiya. Mushkiladaasi ma laha, de waxba la isweydiin karaa. Waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi, dad baa dabaaldegayba ka war. Waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtay, bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe, earthquake. Sagxadda Soomaaliya joogtay waa la dabaaldegayaa, waan yaabay. Laba wax isku qaban waaye, ilaan Soomaali Soomaaliya wax weydiisanaysaan ahayne. Yaa, haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan isiga 10 million baa la heli maaragta, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaan yaana meesha soo fadhiisto. Hadde wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldega, waan yaabay. Marka maanta waxaan idin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, waan ku soo horreysiinayaa, Ilaahay waa loo roon yahay, iyadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay. Doorasho aad jiidjiidashadu siijiisadu badan tahay in galo, haddana Ilaahay waa noo roon yahayo, ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda weyn. Hadday siyaasaddu baydhana dhaqaaluhu wax xumaanaya, haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, yaa ee dadku ku tashanayaan, yaa ee askarigu halkiisa ku nagi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqatay halkiisa ku nagi yahay. Yacni taasaa annaga naga go'an, yaa inay suurto gasho, yaa ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho. Waa bushaare weyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna iyadoo adduunkii lacagii naga goostay, halka Ilaahay wax naga siiyeyna isagaa og, iyo ciddii og, iyo og wax walbana sistamkay ku jiraan. Yaa taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jiro, Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo bar baan halkan joogay anigu, dad iyo Soomaaliyeed. 4 sano iyo barkaa aan joogay, wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kolaba ma odhanayo way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah, waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh, ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay, yaa inuu waxay lagulaha bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waan u mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Halkaan maanta taaganahay, maalinta aan halkan imi, wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligay meelihii adduunkaas daalay, idinkuna waa ogti. Yaa halkaa maalinta aan joognay, waxa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxa soo galayna wax yaroo kooban bay yahayba, wax yaree kooban soo galayna ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO-ya kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya. Wasaaraddu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO ayaa lacag ururin jiray, dad individualist ayaa lacag ururin jiray, qof walba contract buu haystay, hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuuray. War wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku meeyantahay waan isiri, maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyaddu? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd, horena waan idin kala wada hadlay. Maanta aan joogno, qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinayaa wasaaraddii markiiba isxilqaamay, way kala horreeyeen wasaaraddii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo
fasada injiyada qarkood ay dagaal nala galeen oo yiraahdeen anaga contract baan leenahay wax baan leenahay yah haddana at the end of the day way soo wada hanuunsadeen way igna garowsadeen qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu ku soo wareejiyay lacagaan marka la bixinayo maanta mushaar lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay waxa aan nimay iyadoo aan system jirin yah oo gacanta wax lagu qaado systemku markaa bilow yahay baan nimay maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro ma isla maalintaas lagu soo print karayn lagu siin adduunkana waxaan ognahay anagu waan goosanay inay nala ogaadaan waxay soo galana hanala ogaadaan haday foolo timaado guda qarsi maadhay haddii taala nagu aaminayay hanala ogaadaan ilaan waa laylidan ogaada wala naga qaado sirina meesha ma jirto maanta boqol doolar bay soo galay halkaana way ku baxayaan cid waliba ha ogaado yaa madaxweynuhu ha ogaado prime ministerku ha ogaado imftu ha ogaato dadka soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan yaa waxayna soo galay ciday naga soo galeen iyo halkay tageen iyo meesha ku baxayaan ha laysla ogaado at the end of the day mashruuc muxuu ahaa budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga nu ah hogaan kaasaa dariiqaa soconaa kaasaana nahaga oo na hogaamiya waxaan halkan nimi iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aanu jirin ayaan halkan nimi maanta systemkaas ayaa jira waxaan nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 2006-2007-adii waxaa maanta noo suura gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey yaa ayaa nimi oo maanta ay falgal yihiin waa adduunka la falgalay baan nimi weliba wari qaar baa hadhay laakiin intoodii badnay ma kasta ma noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto ayaa nimi yaa waxaa nimi iyada oo international community-gu wuxuu ina siiyaa yahay waxa la yidhaahdo technical assistance so capacity building iyo waxa yaa mashruucaaga yar wax loo soo iibiyey computer iyo lagu soo iibiyo ayaa nimi yaa 16 iyo wax inkastoo wadanka oo dhan ayaa nimi yaa haddii maanta yaa waa tan maalin hore idin sheegay 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxay baa jira qaarnaymka la saxay iyo qaarna la saxay doon now inaad khalad fahamtaan ma doonayo aan idin sharaxo 1 billion kaas yaa inaad khalad la fahmo mashaariic weeyaan waa mashaariic biyo waa mashaariic tacliinta waa mashaariic tamarta waa mashaariic jidadka mashaariic dalka hore loogu maray waa horumarin weeyaan budget support ma kab miisaaniyadeed ma yaa waa mashaariic marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa wada socda eelka haddaad qoto lacagtii waa la heli waa contract galaasi iyo heli eelka haddii la qoto waa lacagtii la heli maayo marka ha iyaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday iyaynaan soo dhan kuma soo butaacin yaa waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey inaan wax lagu qabto lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin world bank oo keliya ayaa 1 billion gaadhaya sanadkan markuu dhammaado 450 oreedi waa la saxay inta kalena hadday socdaan la saxayaa yaa inta aan idin soo sheegay baana ayaana ku jirta caafimaadka kamid a yaa meelaha ku jirta muxuu ahaa plankeena ku jirta qorsheynteena ku jirta awlowiyaadkeena waan leenahay muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa markaas wasiiradii ku shuqulaha laiska saranaya ilaa iyo ra-iisul wasaare iyo kabinetka la geynayaa sidaasa ay wax ku socdaano siyaasiy waana wax dalka oo dhan now lacagaha aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lacagaha national issue nationalka la yidhahdo marta world bank ee dadkaasi markay lacagaha ay wadanada siisiinayaan waxna waa wax wadankiina la siiyey gooni ahaan loo siiyey waxna waa wax idinka iyo wadan kale la wada siiyey oo wax isku kiin xidha ayaa la doonaya in la geliyo taasi kuma jirta marka taasi iyadana gooni baan ugu hadli doonaa intaan idiin sheegaya